بسم الله maanta application kan maanta waxa ka hadli doonaa video geena casharkan filmorka application ka filmora editor loo yaqaan sida loo registration laha yani sida registration loo sameeyaan laha adoon lacag bixinin si free ah oo isticmaalin software kale waxna aan isticmaalin okay si fiican aan u fiirino fashada hadda aan noo bilaabanayso okay waad ku sendin daawashadina okay marka horeysa waxaan furanaynaa yani wondership ka okay wondership ka marka aan furano waxaan nooga soo bixi doonaa sidatan sidaad u jeedin okay registration ka daa fiirino adoo registration yahay mise hadii kale okay waa furaynaa sa u jeedin registration ka waxba ma laha okay waa aragtiin okay waxa yar ka yaa waa u jeedin labadan qayb ay ku koobayaan qayb email iyo qayb registration code ma laha okay aan soo sameysano aan ka baxno marka ugu horeysa maxaan sameynaynaa waxaan sameynaynaa waxaan aadeynaa qaybtan oo yani qaybta uu ku jiro qaybta sida uu kaga jiro sida qayb uu kaga jiraa waxaana raadinaynaa qaybta windowska system ayaa ugu sii gudbaynaa driver ilaa aan hosting soo kuubiyeysano okay aan aadno marka windows ayaa sii aadeynaa okay aan kusii gudubno waxaan raadinaynaa drive system okay system oo ay ku qoran tahay raadi okay xayir ka tia okay baka okay system 32 marka aragno hore usii gudbin drive hadana aan raadiyo drivers okay drivers wakas okay drivers hadana ftc okay hoster ayaan soo koobi kareysanaya waxaan dhiganaya yani desktopka okay desktopka ayaan dhigtay holdhiga markaan soo koobis kareyso holdhigan waxaa ku jira code waxaa kaloo jirto code kale codekaas waxaa idin soo dhigayaa descriptionka ani notebagan ayuu igu diyaarsan yahay yani hadda hadaa idin soo dhigi karaa haddaa la bixi kartiin laakiin xoogaa wuxuu u baahan yahay registration iyo wax kale ayuu u baahan yahay okay kii aan furanay ayaan waxaan kusii hostigaa keensanay ayaan notebag kusii furanaynaa waa ujeedin waa sidaan okay qaybtaas ayaa aadeynaa koobi ayaa soo qaadan doonaa waxaan dhigi doonaa qaybta ugu hooseysa meeshaan meesha ugu sii hooseysa ayaan dhigi doonaa okay kan horta intaas meeshaas ayaa kusii dhufanaynaa qaybtaas ayaa koobiga ah keensana gadaaldaba dhigan doonaa okay intaan meelahaas usii gudbin aan idin tuso keyga ka midka aan isoo diyaarsaday okay aan furo asna nood balaag ayuu ku diyaarsanaya okay waxaa ujeedin yani waa soo daawla garaysan kartiin haddaa linkiga ayaa idin soo dhigayaa linkigiisa haddaa rabtiin laakiin wuxuu idin kaga baahan yahay drive yani drive back solution aan dhihina drive ayuu idin kaga baahan yahay okay waxaa soo koobiyeysanaa marka hore ugu horeysa qaybtaas ay qoran tahay 128 waxaan baasta ku leenahay qaybta ugu hooseysa oo aan hostiga aan ka keensanay meesha kombyuutarka gudihiisa oo ahaa filmarkan iska lahaa okay waxaan leenahay safe ayaan kusii dhufanaynaa saas ayuu safe noogu yahay okay safe markaa kusii sameyno waxaan ku celi doonaa dib booskiisa yacni booskii aan kusoo qaadaynay ayaan tagi doonaa kan ayaan koobi dhahnay meeshaas ayaan geensanaynaa meeshaas okay meesha hadda ayaa dib uga laabanaynaa aan raadino drive-ka ayaa joognaa ATC hostiga okay aan baxno marka waxaan soo koobiyeysanaynaa kii desktopka noo yaalay koobi ayaan leenahay inta ayaa tagaynaa baasta ayaa meeshaan ku leenahay hore ugu jiray ayuuna leeyahay replace aan leenahay replace markaa dhahno continue ayuu naga rabaa waa continue ayaan leenahay kii intuu ku jiray ayuu baxayaa kan ayuu fadhiisanaya okay kan wuxuu dheeraya kii haddaa ay kan code kale ayaa la socdo codekii waxbaa lagu soo siyaasiyay okay marka aadna waxaa aadeynaa bahasheen filmorkeen applicationkeen aan soo kacsano okay applicationkeen markaa soo kacsano qaybta registrationkana aan sii aadno okay registrationka labada qayb gmail iyo code aan u laabano notebageen waxay kusoo diyaarsaneen okay hal mar wax yar aan idin sheego yacni waxa soo socda oo meeshaan kusoo muuqan doona shaashadan waxaad dib uga arki doontaan yacni shaashadan waxaa soo saar waxaas codekaas ayaa dib u qoraysaa haddii kale aad soo faahfaahsan ayaa waxaa idinka soo qoraya qaybta descriptionka yacni qaybtaas kusii koobi garaysta okay waa fahanteen ayaan u malaynaya okay qaybtan gmail badan ayaa meeshaan yaalo oo yacni la dhowr xaba ah qaybtaasa qaybta gmailka ayaa koobi leenahay waxaa koobi kusii dhahaynaa qaybtan oo gmailka looga targalay qaybta registrationka codka ayaan koobi leenahay qaybta codka ayaan koobi kasiin leenahay okay aan bilaawno marka emailka keligiis ayaan koobi dhahnay koobi aan leenahay
aku laptop mission oke okay, ku bebas ano oke okay, ada kod ka suku bigreo ku sot ka yang suku bigreina ya ada nak ku bi amroh ku bi oke ada nak ge mishas basta amro oke hadu ambro wene hadu shaqe wayo mid kala wad ayan tijaabin doona ma aha muhiim inuu kan ku wataru ku shaqeeyo wa isku dayna oke wuu diidi kana hadu soo ujeedin waa shaqeyn waayo kan labaad aa isku dayno midka labaad aa u laabano aan dib haddana u barooweyno oke midka labaad ayaan aadi doonaa kan labaad aan tijaabino waxaanu waa kan koowaad hadduu kugu shaqeyn waayo kan labaad kan saddexaad inuu ku shaqeynayo laakiin waxaan ilaah ku baryaynaa kan labaad inuu nooga shaqeysiyo insha allah oke kan koowaad aa soo qaadno kan labaad aa dhehe kuubi aan dhaho inta aa keensano baasti aan ku dhahno oke baasti kii ayaan ku bedelnay saa ujeedin kan labaad ayaa aadaynaa haddana ko yani codkiisa kii haddaa emailkiisa ayuu ahaa codkiisa waxaan dhan description ka ay idin yaalan iswareenina taga meesha kasii qaata ayagoo qoraal af soomaaliya ku diyaarsan oke waxaan leenahay register wixii yaa kuubi ku dhahnay oke kama shaqeyn doonaa ma shaqeyn doonaa oke yes waa ku guuleysanay wuuna shaqeeyey kan nuu shaqeeyey oke asxaabtaay marka video aad tijaabo videokan hadda wax oo videoga ku samaynsan doono meeshan wax yani wax watermark iyo wax dhan namraacsiin doono videogan saa u xareysana ayaa soo daaran doona wax yar tijaabo aan sameyno oke wax yar media qaybtan yar aa kusii tijaabinaynaa oke aa qaadano oke yani waa wax yar aa habeyno oke export aan leenahay marka videoga ayaa soo saaranaynaa ana waxaa rabtida kusoo saari kartaa meeshaas my video ayuu qoran desktopka ayuu kusoo baxayaa my video waan bedelayaa oke waxaan kusii qoranayaa magaca my video waa magac caam ah waxaan kusii qoranayaa test yani tijaabo ahaan tijaabaan karaa moogta oke export aan leeyahay export wuu socyaa hadda videogan wuu socyaa converting ayuu wadaa saa ujeedin meeshaas ayuu kusoo muuqan doonaa step converting oke yes waa kusoo muuqday waa ujeedin yani watermark malaha waxna ma lahan videogan caadi ayuu ushaqeyn doonaa asxaabtahay waa lagu faa'iidaysto janaalka subscribe ha lagu qabto fiirsashadiina iyo la socodkiinana aad iyo aad baad uga mahadsan tihiin janaalka subscribe ha lagu qabto waxaa application oo hooga idinku adkaadina waa isku dayn doonaa inaan xalino waxaad nooga soo codsan kartaan qaybta commentska thank you for your by watching thanks asxaabta.